Assalaamu calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaanba waxa aad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa aan uga hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay tufaaxa. Tufaaxu waa mid ka mid ah geed miroodyada ugu dhadhanka wanaagsan dunida. Tufaaxu kaliya dhadhan kuma eka, sidoo kale waxaa la xiriiriyaa in uu waxtar caafimaad u leeyahay jirka bini'aadamka. Waxaana ka mid ah waxa uu yareeyaa halista cudurka istaroogga. Tufaaxu waxa uu xakameeyaa cadaadiska dhiigga, sidoo kale waxa uu ka hortagaa xanuunada ku dhaca wadnaha, cayilka iyo kansarka. Halkii xabo oo tufaax ah waxa ku jira 4 garaam oo maadada fiber-ta ah, taas oo kaalin mug leh ka qaadata habsami u socodka shaqada dheefshiidka jirka. Sidoo kale halkii xabo oo tufaax ah waxa ku jira 8 milligaraam oo vitamin C ah, taas oo ka dhigan in 9% xaddiga maalinlaha ah ee loo baahnaa aad ka heli karto tufaaxa. Haddaba waxa aan halkan idinkugu soo gudbinayaa 7 faa'iidooyin caafimaad oo aadan malaysan karin oo uu tufaaxu leeyahay. Ugu horreyn daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxa aan kaa codsanayaa in aad subscribe gareyso, sidoo kale in aad muuqaalka like saartaa muhiim ayay inoo tahay. Mahadsanid. Tufaaxu waxa uu yareeyaa kolestaroolka iyo cadaadiska dhiigga. Daraasado dhawaan la sameeyay ayaa sheegaya in cunista tufaaxa ay yareyso halista cudurrada ku dhaca wadnaha. Maadaama tufaaxu uu yareeyo kolestaroolka, waxa uuna sidoo kale xakameeyaa cadaadiska dhiigga. Cunista cuntooyinka leh maadada fiber-ta oo uu tufaaxu qayb ka yahay waxa ay caawiyaan shaqada dheefshiidka. Waan hubaa in aad maqashay in maadada fiber-ta ah ay u wanaagsan tahay dheefshiidka. Haddaba maxaa ka jira arrinkan? Waxaa jirta 2 nooc oo loo kala qaado maadada fiber-ta, waxa ayna kala yihiin soluble fiber iyo insoluble fiber. Soluble fiber waxa ay caawisaa hoos u dhaca ku yimaada dheefshiidka ayada oo ku ogolaanaysa in aad dareento dhirig, sidoo kalena yareynaysa dheefshiidka glucose-ta, taas oo xakameysa sonkorta dhiigga. Halka insoluble fiber ay naga caawiso in ay socodsiiso cunnada habdhiska dheefshiidka, waxa ayna ka hortagtaa calool fadhiga. Tufaaxu waxa uu xoojiyaa difaaca jirka maxaa yeelay waxa ku jira xaddi badan oo vitamin C ah, kaas oo ka qayb qaata difaaca jirka. Tufaaxu waxa uu u wanaagsan yahay dadka qaba cudurka macaanka. Dadka qaba cudurka macaanka nooca 2 waxaa lagula taliyaa in ay ugu yaraan maalinkii isticmaalaan 1 xabo oo tufaax ah. Tufaaxu waxa laga helaa maadada la yiraahdo antioxidants, taas oo door muhiim ah ka qaadata ka hortagga cudurka kansarka. Inkasta oo aysan jirin hal wado oo sugan taas oo looga hortagi karo kansarka, haddana tufaaxu waxa uu yareeyaa halista dhowr nooc oo kansar ah oo ku dhaca jirka. Tufaaxu waxa uu xoojiyaa caafimaadka lafaha. Sidoo kale tufaaxu waxa uu ka qayb qaataa dhimista miisaanka jirka. Tufaaxu waxa uu xoojiyaa caafimaadka maskaxda isaga oo ka hortaga xanuunada ku dhaca maskaxda sida cudurka Alzheimer-ka loo yaqaano. Daawada, haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.